isbitalka kalkaal oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey qeyb ku cusub dalka oo uu ka holgeli doono dhaar k m banaana oo ah dhakhtar qaabiilsan qaliinka seedaha iyo lafaha qaybtan ayaa fursad muhiima u ah ciyaartoyda u baahan qaliimada seedaha iyo carjowda iyo dadka kale ee caadiga ah ee u baahan qaliimadan dhakhtarka ayaa u dhashay dalka hindiya howshanna waxa uu ku jiray ku dhowaad toban sano isaga oo kasoo shaqeeyay wadamo badan oo ka mid a caalamka xilli uu ku jiray howlihiisa shaqo ayaa waxaan kula kulanay qeybta uu ka howlgalo isaga oo sheegay inuu dabooli doono baahida bulshada soomaaliyeed ee la xiriirta qaliimada seedaha iyo carjowdawaxaan ahayd dhakhtar sameeya qaliimada lafaha oo howshan ku dhex jiray tobankii sano ee lasoo dhaafay waxaan sameeyaa qaliimo kala duwan oo la xiriira carjowda سادها يلا فها غارها نوحن داوية عيار يهندو دا كبادا عكتا عيار يهندو كبادا عكتا غارها نكوبادا وعيد علوس كسو قارة سادها يكلا قوس يده وحن توبر سدح كسو قاتي دل استراليا دلال بدن وكاتر سن عالم كا ايان كسو سمي مدان شرف ايه فرصات قالي اه ان انا آل اماد الصومالية او داوية bukaanada soomaaliyemid ka mid ah bukaanadii isbitalka usoo doontay adeega qaliinka seedaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laga soo bilaabo dabyaeqadii sanadkii hore uu sugayay inuu helo adeeg caafimaad oo noocan oo kala ah kadib markii dhaawac u kasoo gaaray kubad uu ciyaarayayhnofmbar laatii lixdeedii banonia waxay gasoo gaarien jilibka seedka waaye waxaa l belimiye dhaktarkanoo hindigammbenkkafaadysay dhaqtarkal blmiyey adtamantaa joog aaana aaladeedaogtdayejwaadua laamualum ramatlta dhocr cabdiraxmaan touxow oo ah agaasimo ku-xigeenka caafimaadka isbitalka kalkaal ayaa sheegay in qaybtan lagu soo kordhiyay isbitaalka kadib markii ay arkeen baahida bulshada ay u qabto isaga oo si guud uga warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono dhaktar banaana oo ah dhakhtarka ka howlgelaya qaybtan waxaan bulshada soomaaliyeed la wadaagaynaa in dhakhtarkii aad sugayseen dakar k m banaana oo u dhashay dalka hindiya in isbitaalkalkaalo idinkugu yimid edhakhtarkaasi oo ku taqasay qariimaha lafaha iyo seedaha gaar ahaan waxay dhahaan sports injiriga dhaawacyada ka dhashto eeciyaartooyda khatarkaas oo ay daawey doono ama qaliino badan inshaa allah samayn doono qaliinadaas oy ka mid yihiin qaliinadaha seedada sida a c l-ka ama b c l-ka owaxyaabaha la mid ah sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in bulsha badan ay ka faa'iidaysan doonaan maadaama baahidiisa aada u fara badan tahay qaliinada oo samayn doonooo ah qaliinaha carjawda iyo seedaha ama afka qalaad lagu dhaho a c l ama b c l oo bulshada ay aada baahay ugu qabaan gaar ahaan ddhallinyarada ay dhaawacida ka soo gaaraan markay kubadda ciyaarayaan ama waxyaabaa la halmaala ama dadka ay gaaraan jugagta kala duwan intii doktar banaano uu yimid dalka gaar ahaan isbitalka kalkaal ayaa waxa uu sameeyey qaliimo kala duwan oo dhinaca seedaha ah iyadoo dadka loo fuliyay qaliimadaasi ay isugu jiraan ciyaartooyiyo dadkale akri axmed muuse tvga shabelle muqdisho